kulanti waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaaliya waa maalinnimo ahad oo ay taariikhda ku beegan tahay 9ka bisha 8-aad sanadka 2020 muuqaalku aad like saartaa waxay ka dhigan tahay in barta YouTube-ka uu gaarsiiyo dad badan oo ka helaya muuqaalkan isla markaana jecleysanaya inay daawadaan fadlan ka qayb qaado kobcinta marcada TV oo like saar lana wadaag saaxiibadaada mahadsanid qodobada wararka ugu waaweyn ee caalamka ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Turkiga oo ballanqaad cajiib ah u sameeyay dawladda Lubnaan si daqsiyaana u dhisay dekad ku meel gaar ah taasi oo bedelaysa dekadii qaraxday dagaalka Turkiga iyo Faransiiska ee Lubnaan oo sii xoogaysanaya iyo labada dawladood oo markale isku arkaya meel ka baxsan dalka Lubnaan Faransiiska oo kaashanaya qaramada midoobay oo shir qaran lagu aruurinayo dawladda Lubnaan sameynaya halkaas oo ay muujinaysa dagaalka Turkiga kala dhaxeeyo wararkii ugu dambeeyay banaan baxay xoogan oo qabsaday magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan in ka badan 700 qof oo waxyeelo kala duwan ay soo gaartay dowladaha Masar iyo Raashka oo hanaanka ka dhanka ah gantaalada ku rakibaya gudaha dalka Liibiya kuna taageeraya General Khalifa Haftar duqeymada Turkiga uu ka geystay gudaha gobolka Suleymaniye ee dalka Iraq wararkii ugu dambeeyay qaraaxii ka dhacay magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan qasaaraha oo sii kordhay iyo dowladaha gargaarka ugu deeqaya dowladda Lubnaan oo sii kordhaya qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaa barnaamijka falanqaynta caalamka iyo arrimaha Soomaaliya ee maanta ee barta YouTube ee Maracada TV balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan xubinta falanqaynta ee maanta oo aan kaga hadli doono maxay tahay labada ujeedo ee Dr. Abiy Ahmed Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ugu jirta heshiis dhexmaraya Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaa la soo bandhigay macluumaadka ku saabsan labada ujeedo ee kala ahaa raisul wasaaraha dawladda Itoobiya ama uu ka helayo wada hadal dhexmara dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo heshiis labada dhinac ay gaaraan ururka xasaradaha caalamiga ee ICJ International Crisis Group ayaa warbixin ay soo saareen waxay kaga hadleen wada hadalada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo ujeedada uu ka leeyahay raisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo gadaal ka riixaya wada hadaladaasi inay noqdaan kuwa guuleysta Bishii February ee sanadkan Dr. Abiy Ahmed Ra'iisul Wasaaraha dawladda Itoobiya ayaa xafiiskiisa ku kulansiiyay madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi waxaana kadib uu ka shaqeeyay wada hadaladii bishii June ka dhacay magaalada Djibouti ee dalka Djibouti oo labada dhinac ay yeesheen sidoo kalena wada hadaladaasi waxaa la sheegay inuu ku lug lahaayeen Mareykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Midowga Yurub ICJ ayaa waxay sheegtay in Dr. Abiy Ahmed uu lahaa laba ujeedo oo mid ay tahay gudaha dalkiisa midna ay ku lug leedahay danta uu ka leeyahay arrimaha Soomaaliya warbixinta ayaa waxay sheegtay in Itoobiya dan dhaqaale ay ka leedahay Soomaaliya gaar ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliland kuwaas oo hadii aanay heshiis Muqdisho iyo Hargeysa aysan gelin gabi ahaanba aysan suurtageli doonin taasina la sheegay inay noqonto mid sii adkaata Itoobiya waxay iminkii xiriir xoogan ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ciidanaysiiso waxaana sidoo kale ay dan kale oo weyn ay ka leedahay inay xiriir wanaagsan ay la yeelato Soomaaliland dekedda Barbaro ay ku leedahay saamin 19% ayaa muhiim ugu ah dowladda Itoobiya Itoobiya inay ka hesho dalka aan badda lahayn ee Itoobiya ayaa wuxuu isku dayaa in uu bad u helo sidoo kalena uu ka macaasho xeebaha Soomaaliland gaar ahaan magaalada Barbara uu doonayo in maalgashi uu ku sameeyo ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday ICJ balse way ku adkaan doontaa Itoobiya inay ku guuleysato hadafyadeeda haddii maqaamka siyaasadeed ee Soomaaliland aan xal loo helin isla markaana ay sii socoto cadaawada ka dhaxeysa Muqdisho iyo Hargeysa dib u heshiisiin inay dhexdhigta labada dhinac waxay xaqiijin kartaa in Itoobiya ka caawiso in danaheeda dhaqaale ee Barbara ay la jaanqaaday xiriir siyaasadeed qoto dheer oo labada dhinac dhexmara ayaa lagu yiri warbixinta Warbixinta International Crisis Group waxaa kaloo lagu sheegay in danta labaad ee Dr. Abiy Ahmed uu ka leeyahay heshiis dhexmara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland inay tahay inuu ku dumiyo xiisada siyaasadeed ee kaga furan gudaha dalkaasi Abiy waa nin ay gudaha Itoobiya ay ka haystaan rabshado iyo kooxo kala duwan guul diblomaasiyadeed oo muuqataana waxay wanaajin doontaa sumcadiisa waxay sii xoojin doontaa shaqooyinkii nabadeed ee dhawaanahan uu ka qabanayo gobolka sida heshiiskii uu la galay Eritrea ee uu ku helay abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa sidoo kale lagu yiri warbixinta ka soo baxday ICJ dhawaan sidoo kale kooxda xasaradaha International Crisis Group ayaa waxay soo saareen warbixin sidaan oo kale ay kaga hadlayeen danaha Dr. Abiy Ahmed uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika maxay kula tahay adiga labadaasi ujeedo ee Dr. Abiy Ahmed uu la sheegay inuu ka leeyahay gudaha gobolka gaar ahaan Soomaaliland iyo Soomaaliya faa'iidadaasi ma kula tahay inuu heli doono Dr. Abiy Ahmed qaybta hoose aragtidaada wanaagsan ku reeb mahadsanid wararka kale ugu waaweyn caalamka ayaan markaan eegaynaa
waxa soo ifbaxaya dagaalka u dhaxeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska kaasi oo markaan salka ku hayn doona ama ka dhacay gudaha dalka Lubnaan wixii ka dambeeyay qarxii weynaa ee talaadadii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Beirut gaar ahaan degada magaalada ee caasimada dalkaasi Lubnaan marka hore aan eegno Turkiga dowladda Turkiga ayaa wafdi ka socda dowladdaasi oo hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka dalka Turkiga Fuad Aktoy waxay tageen maalinimadii shalay magaalada Beirut ee caasimada dalka Lubnaan wafdiga oo hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka ayaa waxay soo indhayeen goobta qaraxa uu ka dhacay waxaana wafdiga madaxweyne ku xigeenka dalka Turkiga qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu Oglo iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Turkiga xogaha iyo macluumaadka kale ee soo baxay xitaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan saraakiisha sirdoonka ay hay'adda MIT ee dowladda Turkiga inay qayb ka ahaayeen socdaalka madaxweyne ku xigeenka ku tagay magaalada Beirut ee caasimada dalka Lubnaan madaxweyne ku xigeenka dalka Turkiga Fuad Aktoy ayaa ballanqaad u sameeyay dowladda Lubnaan waxa uu ballanqaaday marka ugu horeysa in Turkiga uu dhisin doono dekad ku meel gaar ah kastamadeeda iyo adeegyo kale oo kaydan xitaa bixisa ilaa ay dekada magaalada Beirut ee caasimada dalkaasi Lubnaan ay dib u bilaabayso howlaheedii ay qabanaysay madaxweyne ku xigeenka oo uu garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ballanqaadkaasi sameeyay kadib kulan ka dhacay magaalada Beirut oo dhexmaray madaxweynaha dalkaasi Lubnaan iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Turkiga ayaa lagu sheegay in Turkiga uu doonayo inuu qaato qandaraasyo dhowr ah oo uu doonayo inuu ka hirgeliyo gudaha dalkaasi Lubnaan inta lagu guda jiray shir jaraa'id kadib kulan ay wada qaateen madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Aoun iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka dalka Turkiga ayaa Aktoy waxa uu sheegay in Turkiga diyaar u yahay inuu gacan uu ka geysto dib u dhiska dekada magaalada Beirut iyo sidoo kale dhismayaasha ku xeeran dhammaan cisbitaalada iyo dhammaan ambalaasyada ayaa qayb ka ah kuwaas oo Turkiga uu geenayo gudaha dalkaasi sidoo kale dad dhaawacyo kala duwan ayuu ka soo qaadayaa gudaha dalka Lubnaan oo wax looga qaban doona magaalada Ankara ee caasimada dalkaani Turkiga qarxii dhawaan ka dhacay Beirut waxa uu sababay dhimashada 160 qofood in ka badan 5,000 oo kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray arintani waxay muujinaysaa in dowladda Turkiga ay markaan doonayso inay door kale iyo sidoo kale soo muuqasho ay ka sameeyso gudaha dalka Lubnaan madaxweyne ku xigeenka dalka Turkiga ayaa wuxuu yiri waxaan u nimid halkan inaan tacsi tiiraayo la aan muujino waxa kale oo uu sheegay in Turkiga in gargaar gaaraya 400 oo tan oo bini'aadnimo ah in la gaarsiiyay gudaha magaalada Beirut intii ay ku sugnayeen booqashada mas'uuliyiinta dalka Turkiga ayaa waxaa kaloo la filayaa in kulamo ay la qaataan afayeenka baarlamaanka Nabih Berri iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Dijab iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda sida madaxweyne ku xigeenka dalkaasi Lubnaan dhinaca kalena dagaalka Faransiiska iyo sidoo kale Turkiga ee gudaha gobolka ayaa soo ifbaxaya booqashada madaxweyne ku xigeenka dalka Turkiga uu ku tagay magaalada Beirut ee caasimada dalka Lubnaan waxa uu yimid maalmo uu ka hor markii magaaladaasi uu tagay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo noqday mas'uulkii ugu horeeyay ee taga gudaha dalkaas qarxii weynaa ee baabiya magaalada madaxda dalkaasi Lubnaan talaadadii kadib ayaa waxaa lagu waramayaa in hoggaamiyasha dunida ay doonayaan inay qabtaan maanta shir ay qaaraan uga ururinayaan magaalada Beirut kulankan ayaa loo adeegsan doonaa aaladda maqalka iyo muuqaalka ee internetka waxaana la sheegay in Faransiiska uu door weyn uu ku leeyahay isagoo qaramada midoobay kaashanaya madaxweynaha dalka Mareykanka Qataram ayaa sheegay inuu ka qayb gali doono shirkaasi aaladda la iska arka ah oo la wada yeelan doona maanta saraakiishu waxay ku qiyaaseen in qaraxaasi uu ka dhacay baqaariya ayaaleen in ka badan 2,000 oo tan oo maadada ammonium nitrate ah dagaalka labada dowladood ee Faransiiska iyo Turkigana iminka waa uu sii xoogaysanayaa oo iminka Turkiga wuxuu u muuqanayaa in kaliyii uu yahay ruuxa gargaarka u fidinaya dowladda Lubnaan laakiin Faransiiska ayaa wuxuu helayaa taageerada dowlada badan oo ka soo horjeeda dowladda Turkiga madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron booqashadii ku tagay magaalada Beirut Khamiistii la soo dhaafay wuxuu ku sheegay inuu doonayo inuu gargaar caalami ah dalkaasi uu codsado oo caalamka oo idil uu garab istaag uu weydiisto waana mid uu doonayo in maanta kulan ay isugu yimaadaan madaxda caalamka oo dhaqaale loogu ururinayo dowladda Lubnaan labadani dowladood ayaa hore si weyn ugu dagaalamay gudaha dalka Liibiya waxaana Faransiisku u muuqday in lagu itaal roonaaday taageerada uu siinayo ciidanka General Khalifa Haftar wixii ka dambeeyay labada dowladoodna waxay iskula dhici gaareen dhanka iyo howlgalka biyaha Mediterranean-ka maadaama Gaashaanbuurta NATO ay ka wada tirsan yihiin waxaana ugu dambeyntii Faransiisku ku dhawaaqay in howlgalkaasi uu ka baxay iyadoo hadday u badan tahay in lagu bedeli doono howlgalkaasi 250 askari oo ka socota dowladda Jarmalka aragtidaada qaybta hoose ku reebo ya wanaagsan dowladda Lubnaan labada dowladood marka la eego markan aan eegno dalka iyo Liibiya
warbaahinta lagu magacaabo Radio France Internationale ayaa waxay shaaci ka qaado ay xaqiijisay kadib qoraal barta Twitterka ay soo dhigeen in dawladda Masar iyaga oo soo xiganaya mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladdaasi in xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Qaahira ay u dirtay hanaanka ka hortaga difaaca hawada ah ee Ruushka uu farsameeyay gudaha dalka Liibiya gaar ahaan magaalada Ras Lanuf la yiraahdo oo dhanka xuduudda ku taala raadiyaha ayaa isagoo mas'uuliyiinta soo xiganaya waxa uu shaaci ka qaaday in ilaa iyo 3 jeer dawladda Masar halkaas ay u dirtay hanaanka difaaca hawada ee loo yaqaan 300 tan iyo bishii February ee sanadkan waxaana lagu warramayaa dhanka xuduudda in dawladda Masar ay dhigaysay hanaankaasi dawladda Masar ayaa waxay si aad ah kaga soo horjeedaa dhaqdhaqaaqa dawladda Turkiga ee gobolka gaar ahaan ee dhanka iyo Liibiya howlgalada ka soconaya dawladda Ruushka ma jirto wax war oo arintan ay ka soo saartay sidoo kale raadiyahan macluumaadka uu soo bandhigay oo wargeyska Libya Observer uu soo xigtay ma jirto jawaab ay ka bixiyeen labada dhinac wana baxay xoogan ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan dadku waxay dalbanayaan isbeddel dawladda ku yimaada ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Hassan Diab ayaa wuxuu ku baaqay in ay codayni ay dhacdo wixii ka dambeeyay talaadadii qaraxii xoogan ee ka dhacay magaalada Beirut taas oo uu sheegay in ay tahay waddada kaliya ee lagu dhameyn karo xasaradaha ka taagan dalkaasi Lubnaan mas'uuliyiinta dawladda Lubnaan ayaa 13 qof la sheegay in ay xabsiga u dhigeen baaritaanka ku aadan qaraxii ka dhacay dhanka dekedda 1,008 ruux ayaa dhimashada sii maraysa in ka badan 6,000 oo ruuxna waxaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay soo gaarayaan dawladda Koonfurta Kuuriya ayaa waxay kordhisay gargaarka ay ugu deeqday dawladda Lubnaan 1,000,000 ayayna ugu deeqday sidoo kalena 10,000 oo ruux ayaa la sheegay in banaanbaxyo ay ka dhigayaan magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan mas'uuliyiinta dawladda ayaa waxay sheegeen in aan loo baahnayn in dadka la waxyeeleeyo dad badan oo la sheegay inay gaarayaan 782 ruux ayaa dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen banaanbaxyadii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan Mareykanka waxa uu sheegay in ay taageeri doonaan mas'uuliyiinta dawladda Lubnaan waxa kaloo ay sheegeen in loo baahan yahay in la helo xuquuqda dadka ay ku banaanbixi karaan iyaga oo si nabad ah u banaanbaxaya safaaradda dawladda Mareykanka ayaa qoraalkaasi soo saartay wararkii ugu dambeeyay hadii aan eegnana dawladda Turkiga duqeynayay ka geysatay gobolka lagu magacaabo Salahuddin oo ku yaala dhanka iyo kooxda kurdiyiinta halka ay maamulaan duqeyntaas ayaa waxa la sheegay kooxda PKK ee Turkiga la eegatay ma jirto wax war oo ka soo baxay dawladda Iraq oo arintan ku aadan gobolka Suleymaniya ayaa 10 km waxa lagu warramayaa inuu ku yaalo dhanka iyo xuduuda gobolka uu la wadaago dhanka iyo Iran wararkii ugu dambeeyay ee falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha sirdoonka ee maracada TV aad ka daawaneysiin waan aragtay qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo